dowladda waddanka Mareykanka ayaa sheegtay in saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahayaga Cabdiraxmaan waa bari ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Daliska militariga Mareykanka ee u qaabilsan howlgalka qaaradda Afrika ee marka la soo gaabi loo yaqaan AFRICOM waxa ay xalay sheegeen inay saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ku dileen duqeyn diyaaradeed oo xadii la soo dhaafay ka geysteen meel u dhow deegaanka Turuturu ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa sida hadalka u dhigeene hadal qoraal ah oo ay taliska AFRICOM soo saareen ayay ku sheegeen in duqeyntaasi ay ahayd mid ay la bartilmaameysadeen saraakiishaasi ka tirsan Al-Shabaab, waxayna ugu yeereen iska difaac kadib markii ay dagaalamayaal Al-Shabaab soo weerareen ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa agaarka deegaanka Turuturu. AFRICOM waxaa kaloo ay sheegeen inaysan jirin dad rayid ah oo ay waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaasi oo ahayd tii ugu dambeysay ay AFRICOM ka geystaan Soomaaliya.